markii ugu horeeyay noociisa ee lagu dubo gudaha Soomaaliland ayaa habeen dambe hordhiciisa la soo bandhigi doonaa filimkan oo ka duwan filimada hore dalka lagu duubi jiray oo ah filim qaabkiisu yahay half standard loo duubay ama caalami ah oo ay duubeen isla markaasina ay hindiseen sameeyeen farsamadiisa dubidiisa iyo waliba jilistiisa dhalinyaro reer Soomaaliland ah aktarro qaar aad garanayso iyo kuwa aanad garanaynin ayaa filimka gudaha Soomaaliland ku jilay oo noociisa markii ugu horeeyay uu noqonayo kii noociisa ugu horeeyay filimkan oo lagu magacaabo calaf ayaa habeen dambe hoolka damal ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigayaa hordhiciisa maxamed geela ayaa filimkan noqonaya filimkii ugu horeeyay ee uu soo saaro calaf ayaa ka duwan filimadii hore soomaalidu u soo saari jirtay sidoo kale calaf waxaa lagu dubay magaalada Hargeysa ee waaxigeeda marka hordhaca habeen dambe la baahiyo intaasi kadib filimka calaf waxaa lagu soo bandhigi doonaa caasimadaha dhulka soomaalida ee Hargeysa Muqdisho Jigjiga iyo Jabuuti filimkan noociisu markii ugu horeysay Soomaaliland lagu duubay isla markaasina dhalinyarada reer Soomaaliland ay sameeyeen ayaa wax iska kaashaday telefishinka MMTV iyo CJ Films. Filimka calaf waxa uu ka duwan yahay filimaantii hore looga baahan jiray Soomaalida ee ama burcadadada, argagixisada iyo waliba fikradaha kala duwan ee magaca iyo suuradda Soomaalida xumeynaya. Waxa uu kani soo bandhigayaa nolosha iyo waliba bulshada Soomaalida dabeecadahooda caadiga ah.